assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu habeen wacan oo wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan amaba aad naga daawanaysaan waa mar kale iyo brogaraamkeenii mawduuca maanta ood nooga barteen in aan idinku soo gudbino sabjigii markaasi kala duwan oonu leenahay way xiisaynayaan caawana waxaa ila jooga waa mar labaad hadda maaha markii koowaad waa mar labaad rugcadaagii wariyaheenni weynaa maxamed axmed xaaji caagmadhige oo weliba mar labaad idinku soo noqon waa qaybtii labaad ee barnaamijkeenii guurka aan ku falanqaynayna iyadoo weliba dadweynaha codsiya aada u fara badan ay naga soo gaadheen inaanu kalkaasi aanu ka sii wadno maxamed axmed xaaji caagmadhige habeen wanaagsan habeen wanaagsan aad baan aan ugu faraxsanahay in aan halka fadhiyo oo aan ka sheekeyno inti karaankeena guurka waxa uu yahay ama qoysaska brogaraamkeena caawa wuxuu ku saabsay waa qaybtii labaad ee aynu guurka kaga hadlaynay dad badan oo aan brogaraamkii hore la socon oo aynu daawanay ayaa jira bal haddaynu kuba bilownaba sidiisaba qoysasku waxay ku dhismeen waa guurka waa sidaas guurku sidiisaba muxuu yahay marka guur laga hadlayo waxa weeye heshiis dhex mara laba qofood labyo dhadig ayagu gaar isu arkooday isu raadsaday sheekaystay ka baaraandegay go-aan isla gaaray mustaqbal fog iyo mid dhoweyna isla joogaan waxaa jira mid aysan labadu israadsan ee la isu raadiyey oo markaynu ka hadlayno xagga faamilada ama qoysaska waalidka ayaa waxay leeyihiin wargabadhaas reerkaas u joogtaan kula jeclaysana marka markii hore hadda isku mid maaha markii hore ama dalka intii la joogay colaadda ka hor ama 40 sano ka hor baan idhaahdo inta badan dadku gobol kastay degaan waa jira guur la isu raadiyo dadka oo la yidhaahdo gabadha reerkaa joogtaa wiilkaasay ku qumanta wiilkana la yidhaha gabadhaas waa kugu qumanta kadibna ay is-ilaashadaan markay weynaadaan dhaqaalihiina la helo labadii reer marka ay isku daraan iyagoon is-shukaansan laakiin tixgelinaya hadalka waalidka waxaa dhacda markaas iyagoo isku cusub haddii ay is-heleen oo yacni diiniyan ay isguursadeen oo meel ay degeen isbarasho iyo rabitaan ayaa bilaabanaya ma jirinin marka shaki badan ama labada qofood walaahow ku dhex jiri karay ma jirin ama waxaan la yidhaahdo dadka dadka u kala warramaana ma badnayn taas waa taas midna waa dad ayagu iscalmaday sheekaystay kadibna labada waalid u sheegay labadii waalid ee labada dhinac isarkeen kadibna xafladii loo abaabulay jacaylkoodii isugu yimid ee go' ku wada huday waxaa jira kuwo ka hor jacaylkoodu aada u badnaa oo u fiicnaa oo muddo qaatay iyo kuwo wax yar isarkay laakiin markay isguursadeen kadib sii sheekaysta oo sii jeclaada dadku inta badan su-aashaasi way soo noqnoqotaa waxa ay yidhaahdaan jacaylka hirgalaa waxa weeyaan jacaylka yimaada marka laisguursada kadib waayo dad baa muddo soo wada sheekaysta sidaas sheegtay oo isa soo jeclaada oo sanado badan soo wada socda laakiin marka ay guursadaan iyo isguursadaan iyagoon wax badan isqabin kala taga dad baa jira iyagoon hore in badan aan u wada sheekaysan isguursada oo jacaylkoodu tisqaado oo sanado badan wada jooga marka dadku inta badan su-aasha isweydiiyaan waxa weeyaan labadaa jacayl keebaa hirgala ayuu iyagoo u badinaya weliba ka dambe ee guurka kadib yimaada inuu hirgalo maxay kula taadiga marka la fiiriyo waayo arrinimada lagu sheegaya waa waxa dadka laga arko adduunyadu waa sheeko iyo shaahid wax lagaaga sheekeeyey iyo waxaad aragtay aniga markaan fiiriyo xilliyada way kala duwan yihiin xilliyada qofku qofka barto ogow in qof walba qofka kale dhinaciisa san uu soo xijinayo marka la shukaansanayo oo markaa wiil iyo gabar wada hadlayaan markastoy gabadha wiilka la hadlayso ama isagu la hadlayo intiisa san buu u sheegaya iyadana inteeda sanay u sheegaysaa haddii caro badan tahay ma muujinayso intay la joogto way dhoola cadeyne haddii isaguo caro badan yahay ma muujinayo hadduu yahay nin quduruho aan wax bixin inta uu la joogo wuxuu ku dadaalayaa habadhidide inuu wax bixiyo iyaduna sidoo kale laakiin marka guriga laysugu yimaado go' la wada hudo xaqiqada imaanayso waxba lama kala qarsan karo sababtoo awel saacada aa laysla joogay intii shukaansiga hadda laakiin 4 saaca laysla joogaa runtiiaba imaanaysa marka oo waxay noqonaysaa ilka iyo runba waa la cadeeya taas marka ta keenaysa waaye in la wadajoogoodu u bato intaan laysguursan ka hor waxay arki jireen qaarna wuu ku yaraadaaho runtu markay timid tii hore waxay ahayd xoogaa isu beenguurid iyo xodasho iyo isu soo dhaweyn laakiin waa calaf wadajooga laguu sheegaya waa calaf hadday xaasidka jacaylka ka nabad galaan allaha awoodda lehna uu fursad u siiya inay wada joogaan way wada dhaqmayaan ubad hadduu meesha yimaado jacaylku waa sii badanaya sababtoo ah guurku waa heshiis markay isguursadaanna waxay ka baryaan ninka iyo naagta isguursada ama wiilka iyo gabadho ilaahu ubadna sii
ayagoo waliba ku daraya baarriyin haddii marka wiil dhasho waa farxad gabar haddii dhalato waa farxad marka ubadkii ilaahay intuu ku siiyey hadalba ku xiranta laakiin lama oran karo markii guurka ka horreysay aad bay u qosli jireenoo aad bay isu jeclaayeenoo way isguursadeenoo way wada joogeen ma la oran karo sababta waa kuu sheega waxaan ku yiri marka go-o la wada wado runtaa imaanaysa oo niyo maxaad iigu sheegi weyda sidaa iyo sidaa iyo sidaa ama isagaa oranaya maxaad sidaa iyo sidaa iigu sheegi weysa taas waa guurka aan oran karno muddo markuu qaato laakiin markaad fiirida hadda waa ka duwan yahay waagii hore qof walba inta ilaahay karti siiya hadal iyo soo jiidashuu sameynaya iminka teknolojiyadiya horumartay waxyaaba badan oo qoraallaha jira waxaa laga yaabaa wiilku gabadha markuu shukaansanayo qoraallada u diraya inta badan isagu inaanu qorin ayagoo qoran buu gudbinaya iyaduna ayagoo qoran oo waxyaabo kaloo naqshadaa la socdaan ayay soo gudbinaysaa marka waxaa u kala waramaya teknolojiyadii smartphoneka hadallada ay ku wada hadli karaana hadallo kooban oo yar waayo inta badan xujo maaha guurka hadda wiilka iyo gabadha isguursanaya oo way isfahmaan laakiin waxaa xujo ah waalidkooda meeshii awel labada qofooda waaweyn ee markii dhulkii la joogay iyaga ay ka go-oneed inay go-aanka isla gaaraan muddo qaadato waxaad arkaysaa soomaaliya berigii la joogay wiilkaasi gabadhaasu 10 sano ayay wada socdaan wadasheekaysanayaan ama gabar waxbarasho maraykan u aaduu sugaya ama wiil waxbarasho u aada yurub uu sugaya aad maqlaysaa marka dad baa jira oranayana maxaad waqtiga isaga qaadaysa aad u sugaysaa inuu dhimanayo in kale ma ogid saas hadalla ah waa jireen waan aqaanaa dad badanoo muddo isu sugay oo maanta ubad haysta 5-6 haysta oo yacni waqti wada qaata waan arkay oo way baxaan laakiin kan waxaa caqabadiisu tahay haddii caqabadu timaado ubadka waay aragnimo way jirtaa darro oo waxa aan ka daawanayay maalin dhaweed filim la matalayay gabar guursata wiil waa gabar yar laakiin looma sheegin in wiilkii gabadhu ay sariir wada seexanayaan waa siday ku matalayaan gabadhii fadhigay seexane marka wiilkii baa dacwoonayo wuxuu leeyahy maxay tahay sidani markaasaa gabadhii waxaa laleeyahay wiilki waxaa isu guursateen inaad meel wada seexataan xalaal baa isu tihiin yacni waxaa laga wadaa aragtida in aan la siin tababar ama aan hooyadu gabadha u sheegin xaaladaas walow loo sheegayo laakiin waxaa laga wadaa waa laga feejignaanayaa mar walba marka guurka waa heshiis laba qofood ay wada gaaraan hadduu ka badbaado xaasidka jacaylka ee isagoo aan fiisada u baahnayn hadda weliba xaasidka jacaylku maaha in labada qofood loo imanayo loo kala waramayo by telefone haddii aan kusii socono shukaansigaas waxaad afka ku dhafatay shukaansigii hore in warqada laysu qori jiray oo dadku ayin badan isu sugi jireen shukaansigan iminkana teknolojiyadu ay casir ka dhigtay oo markaasi qof kare qoraal uu qoray intuu soo koobiyeysto uu qofka u dirayo marka adigu maxay kula tahay cagmadhiga ahaan shukaansi hore qiimo badnaa mise kan iminka hawl yaraaday ayaa qiimo badan soomaalidu waxay tiraahdaa waxaan loo dhibtoon lama dheebsado kii hore ayaa qiimo badan sababtoo ah qofku isaga ayaa hadlayay waraaqaha marka laysu qori jiroo kale waxaan kuu gudbinayaa salaan kasoo gooda kalyalaab oo ka baaxad weyn dhulka oo biyaha badda saasaa la oran jiray jacayl baa la sawiri jiray boostaa lagu diri jiray boostadii qofta isugu jirta ama qofaa loo soo dhiibi jiray laakiin halogow jacaylkaasu macno ayuu sameynayay kuwa magaalo wada joogaana magaalay wada joogeen midda kale waxaa la oran jiray qof walbaa qofku ka war badan yahay ninka raggaah gabadha waa iska dhaadhicin kara oo yacni maxaa yeele gabadha su-aalo badanay qabtaa marka la shukaansanayo maxaad aniga iga rabtaa guur maa iga rabtaa gaabsi maa iga rabtaa si ku ogaata aniga inaan fiicanahay waxyaabo badanay ka horkeenay dar ragga qaar culaysay ku tahay waa inuu asxaab leeyahay khatara oo la taliyaal culus oo ah inay mar kasta jawaabta ay u sheegaan laakiin jawaab lagu sheega waxay tarayso ma laha laakiin iminka saan kuu sheegay hadda waxaa laysu gudbinayaa maaragtay teknolojiyadan casriga iyo maaragtay social media waxyaabaha laga helo iyo qoraalada ayaa laysu gudbinayaama hadallada ay ku hadlayaanba hadalla iska kooban waay waa kaa helay waa ku arkay si fiicanaa u labisataa waa qurux badan tahay afkalaqaadkaagu aad u fiican yahay iyo arrimo lamid a ja marka midda kale waxaa laysku raacay dumarka 10 jir ilaa 8 jir da' kastay tahay ammaantay jecesha qalbigaa ku raaxaysanaysamaa hadda adiga iskuul baa dhigatay jaamacad baa ka baxday waxaa jirta tu aan iskuul dhigan jaamacadda ka baxeen markuu shukaansanaya wuxuu leeyahay markaad jaamacadda dhiganaysa buundadaadu hay bay ahayd mana aysan dhigan marka way aaminaya hadalkiisa waxay leedahay ninkan ku ammaanaya jaamacadda ku gaarsiiya isaguna wuxuu ka wataa barnaamij ah inuu iska dhaadhiciyo marka nin walba waxaa la yidhi ninkaa hadal badanaa la yidhi dhaxal aabaha wuu ku seejiyaa marka dumarku inta badan
wax ka hela oo guurka keena oo ama wax ka hela hantidooda ha noqoto ninka warka badan nin sahlan maaha laakiin ninka afka gaaban xoga culays ayaa halka ka imaanay kula tahay ninka warka badan leh ka afka gaaban ee aamusan kaasi inuu yada dhaqan karo oo markaasi uu ka wanaagsan yahay ba kan hadalka ku qarqiyay ee amaanta ku qarqiyay isaga aanay waxba uga dambeynin laakiin kan inuu daacad yahay ba aamusan kula tahay labaduba daacad waa noqon karaan ee markii hore la is rabay ayay kala hadal badnaayeen nin waxa jira inta la wada joogo in yaro kooban ku hadlay oo kaalin gasha nina waa bad furan ayada dhan uu qasaya wuxuu u diidayaa inay hadasho ayadoo marka su'aalo badan weydiireed way iska laabanay way iska laabanay way iska laabanay aakhirku way ogolaanay laakiin dantiisu ma ahayn inuu dhexmaateeyo ama xumeeyo ee wuxuu ahaa soo xerageli ilaa hadda gabadha eeg waxaa la sheekaysanaya rag badan nin bay arkaysaa uu la sheekaysanaya mid kale wuxuu isku dayayaa wixii uu kaasu sheegay inuu tirtiro duulaanku ma aha marka gabadha way ku wareereysaa dhowr qofoodo waxaa jira isku heera dumarka waxaa la yidhahdaa waxay jecel yihiin ragga hantida leh qaarna ma jecla ee waxay jecel yihiin qofka dadnimadiisa laakiin guurka dantu ay ka dambayso aan fiicnayn iyo guurka dantu ka dambaysa fiican waxaa mar walba hirgelaya oo waqtigiisu dheeraadaa kan danta fiican ay ka dambayso muhiim maaha inuu ninku lacag haysto muhiim maaha inay gabadhu lacag haysto muhiim maaha in labada reer ay lacag haystaan waxaa muhiima isfahamka gabadha iyo wiilka labadaas ayaa muhiim walow ay badan yihiin dadka afka qalaad loo yaqaano waa interest people yacni dad dangaara daba taagan way jiraan oo yacni qofka fiirinaya reerka hantidiisa haddii reerkaana aanu ladnayn meel kaluu aadaya kaasu maaha nin guurdoona ee wuxuu jidiinka mariyo iyaguna waa lamid dumarkiyo ee wiilaan waxba haysan ma rabto waxay rabtaa mid ay isleedaha waxba haystaa ama reerkiisa wax haysta oo iyadana halkaasi ka hadashaa marka qoladaas ragga iyo dumarka halkaa ka hadla guurkooda ma cimriyo meel fiicanna salka ma dhigaan jacaylbmajeedaanarrin kalaa jirta waxaa jira wiil iyo gabar isjecel ayaa gabadha waxaa lagula talinayaa ninkan markuu ku guursanayo kharash badan geli si uusan kuu furin jaa furin aan jirin ala saadaalina waxaa laga wadaa markaa isku carootaan waa inuu fiiriyaa lacagta faraha badan ee kaaga baxday marka dib buu candhuuftiisa u laqaya arintaas waa arrin qaldan wa maxaa yeelay lacagta badanoo baxaysaa ma keenaysa wanaag waxaa kaloo jira soomaaliya waxaa jooga dad aan badnayn laakiin si xun u dhaqmi jiray oo gabadha kula talinaya ninka jeebkiisa waxba ha ku reebin reer kalena waxay leeyihiin reerka gabadha way lacag jecel yihiin isilaale wiilkii gabadhii digniin waxaa la siiyey aanba jirin gabadhiio wareersan iyo wiilkii oo wareersana la siiyey laakiin qoysaskaas ma badnayn laakiin soomaaliya waa joogeen laakiin inta badan waxay ahaayeen isdhaqda wixiisu waa waxaaga waxaagu waa wixiisa waxaad maanta kaydsataan ayaad berri ku baxsanaysaan iyo arrimo lamida inta badan ma laga yaabaaba marka inankiiyo ay isguursadaan iyo inantu hooyada inanta dhashay ama faamiliga inantu ay ka dhalatay inta badan waxay jecel yihiin wanaagooda lacag bay meel u dhiga wasa dadku ay yidhaahdaan laakiin inanku faamiliga uu ka dhashay amaba hooyadii ayaa markaasi u qaata in ay gabadhu qaadanayso lacagteeda oo dhan ay faamiligeeda siinayso dabadeedna halkaasi waxaa ka bilowda dhibaato ah lacagtii oo dhan iyagaa qaata annaga lacagnama siiyo waxaa jirta lama oran karo waalidka wiilka ayaa qamaama qamaam waxay ka dhigan tahay wax raadis ee gabadhana lama oran karo waa sidii ilaahay ka dhigo waxaa jira hooyooyin badan oo gabadha dhalay oo fiican hooyooyin badan oo gabadh dhalay oo aan fiicnayn aabayaal badan iyo hooyooyin badan oo wiilka dhalay oo aan fiicnayn iyo kuwo fiican waa laysku dhex jiraa laakiin waxaa la rabaa wiilkii gabadhu markay isguursadaan in loo ogaado inay yihiin qoys gaara oo waxa ay shaqaystaan ayagaa iska leh contributionka reerka guud ahaan qaybay ka yihiin laakiin inaan duulaan nagu noqon waxaa dhici karta wiilka iyo gabadhaa isguursaday reerka gabadhu inay mar walba raadiyaan wiilka iyo gabadhaa waxay shaqeeyeen inay wax ka helaan ama reerka wiilku ay raadiyaan waxay wiilkii gabadhu shaqeyn ay wax ka helaan arrintaasi ma fiicna wiilka iyo gabadhaa in la daayo oon culays la saarin ayaa fiican oo ummadooda ay ka mid noqdaan maxaa yeele waxaa imanaysa haddii hunguri ama dhuuni uu meesha soo galo wiilka iyo gabadhaa culays ayaa fuulaya culayskaasi dhaqaalena ma wanaagsana marka lama oran karo reer gaaraho gabadha ama reer gaaraho wiilaa fiican waa laysku dhex jiraa laakiin waxaa hubantiya xidid badan oon fiicnayn inuu jiro eeg kan fiican dhibaato male laakiin xidid badan oon fiicnayna inuu jiro ayaa jirta ama gudaha ama dibadda haddaynu kusii socono dhinaca iyo waalidka
in family gan iskuursaday ee in kan in tan jacayl bay isku guursadeen laakiin jacayl ba isaguna jira ka isku guursadeen ka duwan oo dadku isku qaldaan oo ha jacaylka waalidka waalidka ha waa sidaas oo dadku isku qaldaan oo in tan oranayso hooyadii buu iga jecel yahay ma waa sidaas oo in akina oranayo hooyadeed bay iga jecelshay dhageysatay waa sidaas taasina waxay ka mid tahay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee qoysku ku jira waxa keenaya eeg hooyada way ku dhashay way ku soo koris waxay ku gaarsiisay inaad tahay gabar weyn ama wiil weyn iyadu waa waalidka jacaylkiisa waa budo gaar u tuman af soomaaliga gabadhaana noloshaad isku barateen waa inay ogaataa in hooyo ku soo koriso san kuu qurxisay ay jirto wiilkuna waa inuu ogaadaa gabadhaan hooyo inay soo karsatay iyo aabe oo iyadu san u qurux badan u arkay marka ma la iloobi karo jacaylka hooyaduna waa gaar jacaylka aabaha loo qabaa waa gaar jacaylka xaaskaaga u qabta waa gaar xaasku jacaylkii ninka u qabta waa gaar dadka isku qaldaya waa dad fikirkoodu uusan aada u fiicnayn way jirtaa hooyo markay aragto wiilkeedu siduu xaaska u jecel yahay tiraahda belo waa maxay u sheegtay laakiin inay markiiba iska qanciso waa in wiilkeeda wax la tusay jacaylkuna uu sidaa yahay wuxuusan arki jirin waa wanaag badan iyo fiicnaan badan gabadha lafteeda waalidkeed waxay leeyihiin gabadheenna waa ku dhadhabsatay wiilka islaameed wiil islaameed maaha way arkatay indhahay gelisay way ka baaraandegtay way fiirisay go-aanay gaartay ore isguursanay tiri wuu ka yeelay gabadhu iyada ogdanteedu meeshay ku jirto waalidka marka daba socda ama masayraya ma fiicna waa inay hambalyo iyo bogaadin iyo duco ugu daraan marka ogsoonow hadda koor barnaamijkii koowaad waxaan ku iri qoysaska waxaa laga gaaraa dadka ehelka ah ee dhow iyo dadka xididka ah inta badan lagama gaaro dadaan ka tirsanayn xayndaabka dadka ku jira waa dadka balaayada wada arrin kalean kuu sheegaya shukaansiga berigii hore wax kastaa la isweydii jiray dii waran walaal weli ma guursatay ha in misaad dhashay saddex oo yaa kaa dhalay laba aabe mise saddex aabe saddex nin baa iguursatay min mid bay iga dhaleen midaa laba iga dhalay midaa hal iga dhalay ama hal baa dhalay midaa iga dhalay ama waa guursaday ma aanan dhalin su-aalaha jira ninkana la weydiinayo naagtana la weydiinayo oo hadhow ayagoo isagoo abdhayda oo qof walba oo qof kale hayo faylkiisa ayaa laysu imanaya waayahan dambe laysma weydiiyo hadalkii ugu fiirsan waa laysu imanaya walaalay waa kaa helay adoo meelahan marayaan ku arkay aad aragtay dhegdhegdhegdhegdheg waa laysguursanaya sanad kadib ayay waxay leedahay waryaahe maalinta berriya ubadkaygii ayaa noo soo qada tegaya oo muxuu yahay ubadku miyaadan ogeyn shan inaan dhalay shan iyo labaatan jir u yar tahay midda kale maxaad isla calool xumeynaysaa maadaa adigu biila ayagaa shaqaysteen eeg waa laba sano kadib isaga laftiisa siduu u jooga ayaa wuxuu leeyahay waxaan aadayaa finland oo wiilkayga curadkaa guursanaya oo ma ubad baad dhashaa dekor toddobaa dhalo u leeyahay eeg waxaas lagama sheekaysan ma kula tahay markaa in guurkaas labadaa qof ee aan is ogeyn caruurahooda siday u nool yihiin intaay daleen inuu ahaa markaa guurka loo yaqaano ku danaysiga ay isku danaysanayeen labada qof maya waxa waaye waa ku arkay waa ku caashaqay waa kaa helay okay okay diyaar maa itaa diyaaranku waa okay la hadal reerkayga a waxba laysma weydiin waxaabaad u haysataaba in la og yahay aniga haddaad fayl ii dhiibtid taariikhdaadu ku qoranta oon soo akhriyo su-aalaha uma baahna inaan ku weydiiyo adna haddaan kuu dhiibo uma baahnid laakiin waxaanba laysma weydiin aan ku er waxaanba laysma weydiin taa marka waxay keenaysaa in gadaal ee gocasha ka timaado okay arrintaa kasoo tag waxaa jira guurka laftiisa ninbaa gabar guursaday lix buu dhalay waa ka tegi iyaduna shan bay nin kale u dhashay ama lix ama toddoba ama labo sax waa guurku waa banaanya adi markii aad nin kala tagtaan iyo nin kasoo tega xaas ay kala tageen waa isguursan kartiin laakiin waxaa laga rabaa ninkaas inuu ilmihiisii ka warqabo adigana ninka aad isguursateen ilmahaaga inuu ka warqabo waxaa jira nin aan ka warqabin oo dayacay heble hebel way ogtahay in ilmahaas lasoo dayacay waa inay ogaataa isagana kii ay u dhasho inuu dayici doono oo uu sii socdo waad fahamtaan malinayaabsolutlyheekadu ay macnihi ha ogaato naagtii horeu qabay inuu caruur kaga yimi aanu warna u hayn warna u haynin iyada markuu guursanay inuu kana u geeddi ku jiraba uu kana ka dhaqaaqayo qaarkood eeg markay isqabaan lix bilood siddeed bilood ayay ninkay leeda warheedhe ilmaad dhashay magaaladii degayadoo weligaa la hadlayana kuma arkin maxaa ku qaaday mase dabadaa kala hadashaa ayadiiaa naxayso yaabaysa isaguna wuxuu khatar isaga dhigayaa yani khatar isaga dhig inaad tahay nin ayada jecel markaasu wuxuu meesha ka saaray kuwa u dhalay wuxuu odhanaya mataqaanaa weliba ha wuxuu ku bilaabaya
يدا إيدي دي أنا عروت هيدا وان لحل لها إيه ما أقولين أنا نتغو وان فهمي ها أرتا دي اللي اسفرو والا بوغي وارو والا اسفرو لكي وحا في عن إن فرينكي أو جرا وبدك الله وذا كرسن كار إن عروت لغا سارو وان ماشا أن الإلوبين حي العنو قانو عنو قاد شي والا كالتغي قصب ماهي ولغي اسكو عندنا انتان سيدا هدي لما تو هذا لما أكري لهت أما أقول أنتو أدو كري لهت يا لغاربا لكن أنا حوغا وحالا يسكو حري فرينكي يحاسكي فرينكي يعابه absolutely وقبضو مركا لفرو ننكا وحي لها ده قري يقيقي سوال سلطورة أما ساقا سيدوكا لا أرنكا لن كل شيء وأن دينيا وناك سنين نيني يقبر إسقابا أي سعرونية وفرية قالك لتي مدكت بنيني يقول سنة هيا أيضا ننكي لح بلاد إسقابانا كي كلا إسركيان ايغو waxaan diinta ku wanaagsanayn oo dhacay markaas aan leeyahay wala sheekaysanay oo niyo hay iyo warar oo odki warar waa fiican oo walaal ma i darsato waa ku darsado aniga waa ku darsado si qalad ah isku furnay laakiin hadda nin baad guursatay waa ka xumaa waxaan ka qaba kara male hadaan soo laabalaha awleey haye adiga diyaar mu taa leeyahay ina soo laabato haye ha hooli sidoo ku soo laabana gabadha nin aqabe soo furboonaya marka maya iyada barnaamij dejinaysa ninka qaba labaad أي واحد كله ذا، وريا ما أكتها إنك إلمها إجدا لأنه إلمي يسجعليها. هي. أو هبين الناس يحنن، بده حنون جوكتها وقبا. إنه إلمي يسأركو جعليها. سلاس درتيد. مركو جورج سو جراء سو إلمي سو أرك كفر. هذا أنا كجوجنا، أنا كفرية. هدي أي دعوة إنه جورج كداها، إلمي سو جعليها قل كودو لس يحنا من الديدي كرتيد. هي. هاي محسن مين أنا كاسي. وحسنان يا وانن حاس كي سيواي ما أقبالي كارو إنن ماشي كجيري جرى أغرق سيحدو مرنا إمانا هدا دي ديد كي هرابوا بحي وانا بحي فين دا سياسمي يدا سميسي وا إيمان درو وا الدين حمو ودقان حمو إنو بسو كرادي ها منا فيعنا ما أرنا يدو مركا ودا سمي لكي قار سمي قار كامي دا والي سكو جرى أرنتا سينا موناك سنة خوري وحان كوغو شاقي فرينكا ينو إلهي جديجي سيدا جور كبلو جدي هدي لس لتشوجوا إلا إسفروا هدي لا إسفرنا إلا كلا أمان هلاوا لكن هذا كوار وحن كويري نبى جبرد كوح جينية شني التمان كون هداني سين مفروية شني التمان كي مركي كان تدق يدين اللي يبادو أو مرقاتي أو فروا حال رأينو بنان كمرة سدح بلاد كدب ومغلي هبل هبل اللي سعت مركز سوعة يا أضيب ولا يويل كأدرك أو تحاسكي ولا سعدة وظلمي شان التمكن وقات وقات إذا سهرتي هل سنة أي اتكستال هذا الإنسان نك أجي غير كأجى نو أي لا ده وحرت المدى حين أنسك حيره نك أنا لي قفره نابل شوك ولا بيه توم بلاد كنت إن لو أسبوع صدق بقول لك شو بالله أما يرتى ولا قفره يا بركي لا قفره أيو وأنا رجع هبل هبل سوى أزدها أما تسكها كلا أديجية هي لو شيء جية هي نكت هل كسر العلوي تلفوري قبلي ودري ninkii ga maxaa kugu diray hinaas akalay ha waa dulmi fiiriya labaduba kala maroora qolyaha si qurbaha aad ugu badayeen waxa sana waa dulmi iyo diin xumo mana fiicna haye mid kale aabaha iyo hooyada isqabay guriga jooga hadal kastay ku hadlaan ciyaalkoodu waa record garinayaan absolutely way dhageysanayaan dhagna waxay kula socdaan tv ga dhagna dhagna hadhow waxay leeyihiin hooyada iyo aabaha hadal xun ku dhahay أما أبو هوي هذا الحنين كلهيس ما في عنا وح في عن أبوها يهويدو إنه احترامان عشات كأيسن كتجن دين تأيسن كتجن أبد كأيسن أكتود وحن كشيجن والله مرمي كرا الكي على رواء سقامان لكن مركز تفي جنان واحد شراء مثلا أيال ربع واحد شراء إن هوي يا أبو مركز استقالين كلمة دي هي إسكول هايين أرهور تودي مركز تنبي إيجا كتري وقصب حاجات كصام مقشة وكي أبو كلها أما وادي يا أبو كلها runti waa dhaqanna aad u xun ma fiicna hadii aan dib ugu soo noqono in guurka iyo in qoysaska iyo waxyaabaha inta badan burburiye ha waxa kamida hinaasaha masayrka masayrka sidaas oo isaguna aad qayb weyn uga ah burburka family-ga maxay kula tahay marka hinaasuhu ma jacayl ba mise waa kalsooni darro bini aadamka qof walba inta ilaahay uu galiyay ayay ku xiranta garaadkiisa haye يا درينكيس ويلكي يا قبضة إسجعل وحاجرة دمر أنجعلين إن نينك قبل أجمره وحاجرة رجع أنجعلين إن دمر كود اللوس ودواده
طبعاً لما دودوا كل دوين نينك جبر ودمع كرتوا أفرق وبنان لكن جبر اللي قبل لما دمع كره واحد جرى جبر أسلوب له والدينه وحجاماً لكن نكو إسكا كعسي هاي ووحد يجي سكجرة أما قيس كيس سمرك الله في ريو أبتياشي أدي ردي هبريريه أو وياشي أي ياشي أي غار كمدي أد وتاريخيا ووحد جروا مد واحد ولا صعدا ربتان كقفك أنت أو اللي أجيها أي ولا صعدا وأنت أو قفك جعليها قفك أيو كما سيريا مد نوى مد حد دافع وأد ولبضن وأن مرك قار الأورنكري ودجو جاني ما فيعنا تسالان كسينيا رجوا حاجة جرا مسير كود هبينك مرك الله سيحده سالو تدا والله بكرسي أما هل كرسي كرسي دار كرسي قد دار هي الباب كساران وحيسلين ولا جسوا جليه ولا جسوا جليه مركز وحيسية سارية وح سيدا باف كأكلة باف واتقنا كان درك الغدقه yes. أيوه كرسي جي كرسي أدنية وأرن عادي هي سيها دي الباب لا صار تابتو وصدق وصدق أرنتو قسطنتو صدق وقع وحكي جرينا ملا لك وحسي كجرا برجع أروح لو أنت متقنا إلى يبا داوين كرا هاك يذا صارتي هي يذا جورج مركب صقله قال إلى هذا هاي أول دوانة وسلاد أما عطر إيو أي واحد جيران ورسانة صا ها قارو حل الشيء قسنا برامج كورك وقدره قعنتي سي سواق برا فريه سي جوعني سا شو عسكوا تقنا فراه فراه الجديد ودواقي ولا تشبيني ولا تشبيك سمت غني سنة لو تشبيني ها سنة لو تشبيني ها هدول تشبي وياي ها إني ناقي سوي جب سي وياي مركا يقلبتي وهالس وياي وخطر مركا لكن أنت بدن مسيرك وحولس عن قاعدة كرا أفكا ربيتان كا يدنين أو دنيني واجرا كوا على جم مسيرين حلو أنت لما تغنى بري جهري نبغاكم مركا شقة تجان جوري جهرتي سوت عيد الهانترتي ها وحليري مفيق بسيم رينشري بسيم رينشري سيأو أجدان رات إنه رات كجوري صاقة يعني وحاس وفيري شيدان كا أو وقفك وشيء جيا إنه وحاس جيران مركا على جعد بليستا أو يعني وحال إيش يجي نن أي جري وقصد عادي هبين كي سد حدا الصبح نمو أيوه بلابي يا وما أنت قدر سوا أركي إنه كشاكي سيدي إني إذا عادي سوا جلس بلا ذلك وفيرس كسوا قاد ما أنت وكلا سرقت وراء إيه ورد سيرته من في عنتها وولي هالكي حاسد قبتامية ونيو ضد متهيد ونيو قور سفر يجي ككع المكلة هالقول عليه ونيو ما يحاس كي وكل شيء ما أقولي وحنا جدا نيو دبكلي أتا سيدي على وكلة تيجي ثري إن دمون المركز تاعي سدح الصبح نو أيو كعيا هي والريونة يا وحو قروة يا وحو بلابة يا هذا الكي وريا ما جورستت مركزي أولية ورمية حاس كي كل كان سان يدو ويقعتي سدح هذا أرشان لا أيو كبر سنة ساعدة سي أدرجي ستوحك هذا اليوم ويسوق هردو هاليا أسوق هردو هاليا سيدا دتك أيجو هردو يا سعدو كله ما لنت ده ما واحد سوى عيا كي شلي كوي رجورسه مركزو ليا ها دمج سيتا في عنده هاي بالمتجوعة ورا لسن واحد ناكو درت الله كوساله حنا سوى عن نكي جنا كار نكي ونحى مرك سلي حيوان كي شلي أياكو شيء أياكو شيء هذا الكاتري قلبت مرك إسركان أيو ليوني ودقم باته waxaan ku wada hadalnaa dareerkaaga u sheegtay hadda kadib yaana wada hadlin war uu sheegin warsaan ma yeelin war wax ka jira male ah shan daq ka dibley wariya waxaan u maleynayaa hadalkii xalay ku jirtay oo maxuu hadalka xalay nuu habeenkii ay ugu tiri waa hadasha marka waa qof aad u nasiib badan wuxuu arkay dhul maalintii ka sheekeen laakiin taas u dawa wax iska 1 in 10 million taasi min nasiib badan baa ayay ba noqonaysaa laakiin masayrku waa jira wuxuuna la saan qaadaya ee ku waxa jira markay murmaan ee ama nin waxa jira raadiya in laga maseero ama gabar waxa jirta raadisa in laga maseero taas waxa laga wada yaani dadkan wax dhibaato ma qabaan marka qoliyaha warka jecelaa saa yiraahda laakiin inta badan reeruhu nabadii ku wada joogan dabcan da bini aadam baa leeyahay maseerku waa iska jiri kara adiga hadda ayadoo ninkaagu kula fadhiyo ayuu gabar la dhalatay ama gabar isla shaqeeyo magaceeda ku sheegi kara hebla oo ku dhigi kara waxyaabaha ugu waaweyn ee masayrka iyo dhibaatooyinka ka iman karaan waa hadii qofka markaasi uu qof kale magaciisa kuugu yeero laakiin taa ogow hadii maanta qofku uu dad badan la shaqeynayo warheblaay waxaas keen warqadaas keen kan keen san keen caawa gurigi markii la joogo ila qofkan daily aad saragtaan maalin walba oo ku tilmaamo ayada waxa laga yaabaa inay markii la fahamto ama inay tiraahdo haye
هبلاد يقول ما أنت ما أنت أتقول مسألة حقيقة وقتها كان ولا جربة إلا حتى يدي اللي وعه قولوا يراد وشاك أنا وده شقينا ولا لي ويدعي كرتا لكن ما بدنا مسير كاسي ضد باتشرة هنتي أصحاب أهيستو ونك قبرنا يو ويل كان سقابة أي أصحاب تو أهيستان أنا بس فرين وحلا يرادو هاد أنا حاسد نمو أي كوتشرتو ومر كاسي بلابا إني كم مسير سيان أما نينكا أما قبرنا كواسينا وينو فر بدينهين ويجرتا أرتو دمركا أنت بدنا وحلي يراد saaxibti nimadood baan waay ma fiicna way isla gooyaan laakiin waxay matalaan inay isu dhoola cadeeyaan waana munaafaqnimo ragga marka la barbar dhigo isku mid maaha ragga saaxibti nimadu waa saaxibti nimo laakiin waxaad arkaysaa gabar gabar saaxiib la labadooda reeray leeyihiin mid baa dhoofaysata kale furaha uga taganaysa waxa leedahay walaalay odagaygi waa uu shaqeeyaa gurigana kama shaqeyn karaa asagoo shaqada ku maqan afartii cishaba intaan maqanahay maalin fiiq guriga yaani nadiif xaq وكل سنة وأنا فاميلي اللي ودي هاي نكون ويا قانا إياه سوى مقام بي جورجي كشق يعني سا قاركود واحد سمعنا يان دلمي أي سمعنا يان أنا وناك سنين وجورجا إن قيلة كيرت لكن واحد كودان عيار عيار سماها لكت دمرك أما فرات دمر أما شيء دمر أي حرتوك له أي أقول لك لبستيس هيه هذا هو قبل يكلا فسح كسر العمل يستي كلا أم هذا علني سأولي بقدر أسمعنا thank you هو شاد لقبتي أيضا معلم جورج هذا كشقيان يسوي واحد أركيسا واحد مر أو ماشي يلا هيه ويسأ أيضا لهين والطبي الله دقيق قبل هذا يسأل لهين هيه نكى وقسم إن كلتي قال جورج أيه وللي يا وريها هي أنت عن مغناه يا اللي يمد ميا يا يمد ولا لي محيطها كان أنا ملهي أو كان محيطها ملهي تي أي وقت تقطع نكت dadka fiirinaya yani la yaab ay ku noqotay dahablahan isjacal direction kaas kale midii u socotay article ku tiray dalay ku aragtay irsaaqad la arki maayo tan oo kale haday ka hortimaad ilaahayna ma tusay marka fiirida hadalkaas iyo siday isu dhunkadeen yani filin marka laga sameeyo waxa la leeyahay waa la matala ma la matalayo wax jira waa yani dumarka waxa la yiraahdaa saaxiibtinimadooda waa maya xasinimada ku badan waxana isku qoreynin ha waa khatar weyn isku qoreya ko قارون أكسين لو يشتغلتي وحن مقلنا هبلة هبلة نينك قاد نينك ما نينك بني في عن إنه لكن host be kale heshiisay dhaqankiisa way taqaan ila saaxiibtu li taaye ragu kullabi maalinta dambe ayaa waxa la maqlay hebla wala la guursado habaawla la guursade saaxiibtada la guursatay markaas marka waa ayaga heshiye ninka iyo naagtu laakiin maaha in laga qaadi maaha ala maaha ninku ayada la la guursaday ayaa masuul ka ah yani guurku ay ma laha mar walba xaq Allah ka qoraya laakiin iyada ayaa dhiibtay sirteed yani qodobada ku kalifay gabadhan ku dhiri galay inay guursato ma laga yaaba ka marka isagu gabadhan qabay la ka haysteed saaxiibadeed ka haysatay inaanu tan markii horeba jacayl jacayl weynaan uu haynin ba uu kula joogo waa jacla oo wuxuu kula joogay jacayl waaye laakiin iyada ayaa fadhiid noqotay naaga waxaa jira marka ninka ay 3 sano la joogan ismahadiya garantii ka dhigatay haa yaani meesha awl ay ku socdeen 50 miles per hour ayay waxay ka dhigaysaa 10 miles per hour haddii marka isgaabiso معلمات وحى أمانة إذا 50 مايلز كوس عنيس ودغ ودغن كنك تقانا كيف عاد أنا بحال أقول إياها كتشو قديم ما هي هاي عليها تعبان نقضي مركزات كبش كبش لا داي وعصبر يا بلاي يا واحد صبح ولا قاتق رزعة إني سليب تما هين ما هين وين أنا سليب المكا هين حال ربع إيه دت كصاحب ونقرا جروجا إن ساعات إنه شهاي دت واحد جرا أو حبوا أكل قرصونين دمر أو حبوا أكلون سلام بروبلا مشكلة ما ده يوقع عن سدان لكن حال ربع إن هذا كشة كينن جروجا يسرر تاد أبسلين كاجا دقن كيس أيضا سجرو سكشة كين أيضا إيه سكشة كين ميفهم معنا لكن هدي أي دعوة
إن يعني لقاه هلا قطبو تعبان كتاعي قطبو داس أمي قبل داس إيميل مرينة ساس لقاه كتاع وطاي وحنو ملاين يهلك أو بينو كسي ولد دونات دوينو وحيوب هاي قيب ستحاري قيب أفراد وطبعا عبسيري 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 هراء أي إنو بيباتين ويباين لكن وحن قبا ولا شيء انتا ننكبحن إن جوركو ووحفي عن ووح ونقسن ووذي جوك وهشيس إن دتك إسقابا ليسودايو مركان ساس كلية هاي أبياش يهويو ينكا لبضا دنع صدق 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 إن أي هنباليو يبقادين كل جوغان لكن آن لحمين ويلكي يقبض اللسية وقتي أمان قرابة كلا سيدو كلا ميفهمتين أصحابتا ها يعني قريها وحيابها يكود دمان ما أها دتك فوق دتك للا شدودة ودتك حين دابك كجرة أي وحي سؤال قضبها ميش كجرة عماليقى أكاد حكالة قضبك ميش كجرة سونا أه ننكو مركة وتشعلي هاي فاملقيسة وعروتيسة إيا قبليسة ووطو ها وحا تيران نمان أسحاب تيسة واجرة أو أنت على سنين مركز وحيابها وقبانيو أو يجونا كدة عيدية أو مركز دعائد كده جاية لكن أنا الدعائد هاي نه لا وفهمية وسيس عضا وفهمية وما يذا كأذك وفهمية هلا والبع بوسيس وفهمية كواسي يجونا صوب معها قار كتلنا يا فهم لقاسي إنه ما في عنا إيه وحوي رجو فرها صو مسنا دو مركي رجو نواسي ده أبيال وحاجرة وقت قاسي هو يذا إيوه المه إيوه كوا عنسين ninka siiyay sharaf iyo wanaag waaye waana wax fiican ubad kuna u aayaan horan kugu sheegay saddex aaba jirtaan ku yir aabaha guriga markuu soo furo lagu kala ordo iyo midka laga cararo iyo midanba la ogeyn waxa fiican in aabuhu ilmihiisa uu ka warqabo hooyaduna ay mahadcelin joogtaa odagaas fiican u jeediso odayaasha ama aabayaasha ilmaha dayacana hadayba dayaceen inay ragga kale ku dacaayadeeyaan xaaskiisa ka adagiyo mar walba ilmuhu la joogaa iyo fiiri dacaayad ma inaan anugaaga la joogtid fiiri ciidaha soo dhawaaday aligaa ramadaan kadib waxaa la tagayaa meelaha baarkooyinka ee boqolka faamil ee muslimiinta ah boqol aaba la socota hooyooyinka soomaaliyeedna ee boqolka soddon baa la socota awo toddobaatankii kale ma dhiman magaalooyinkii joogaan ilmahaaga niyadda ha ka dilin haddaad aabo tahay kuwa ku guubaabiya aabayaasha ilmaha jecelna waqti naag iyo lama siiyo maaragtay jadwal looma dejiyo waa khalad soomaaliya qiso yar oday baa gurigiisa wuxuu iman jiray 8 fiidnimo habeen walba habeen walba oo gawa 8 markuu soo gelayo idaacadda muqdisho radio muqdisho muusiga warka bilaabanayo habeen buu iyo 10 yimid hooyada gurigu xumaan kama wado markaasii tiri idaacadda muusigeedii adaa wadi jiray caawad ka soo daxday haye yaani waa waxa la qabtay ma waa waqtiga uu barasay oo bartay waa marka yaan lagu gudacaayeen ilmahaaga iyo ninkaaga ku dhabbtay yaani aad ku dhagtay ninkana yaan lagu gudacaayeen ilmihiisu dhadhab ku noqday ilmihiigu waxaan u dhalay inaan ku dhadhabo adiguna waxaad u dhashay inaan ku dhadhabtid cidda dacaayada ka dhigaysa waa kuwa dadkooda dayacay mana fiicna absolutely halka ayaanu ka sii wadi doonaa programkan ama ba topicgan aanu ka hadalno aniga iyo cagmadhige waa topic aad u balaaran qaybti saddexaad waxay aanu maleenayaa qoysaska iyadoo lagu jiro haddana dhaqan xumada iyo magaalo jeenow xumada waa taa qoysaska taasoo khatar ah marka la fiiriyo guri kasta ayay taabane oo dhaqan xumada ay ka jirto dhaqan xumada wax kale ma hadaan wax yar sheegno gurigaaga hablo imanayaan iyo rag martiya martida waxaa la rabaa inay fadhiyaan oo adigu aad maamushid markiiba midaa telefoonka ka jawaabaysa ha jikadii ku jirtaa markiiba midaa wuxuu sameynayaa alaabtii buu falaadayaa midaa waxay sameynaysaa qolkaaga jiifka gelaysaa dharkaaga iyo durucdaada falaada yacni martidaas dhaqan xumo waaye ma fiicna waa magaalo joogna xumo intaas iyo kuwo ka badan oo jiri doona ayaa qaybta saddexaad noqon doonta waa tahay dadweynahuna way inagala qayb qaadan doonaa qof waliba wuxuu loo soo gudbin doonaa waxa uu arkay oo magaalo joogna xumada bilaada koorba barnaamijyo aan sameynay aad ugala qayb qaateen oo weliba qof walba waxa soo maray ayuu ka sheekeeyey absolutely waa barnaamijka dambe ee aan isugu iman doono aniga iyo cagta xaaji intaasi ka horeysa aawa intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa programkeenii mawduuca maanta haya cagta xaaji aad baad u mahadsan tahay daawadayaashan waa mahadsan yihiin wayna la wadaagi doonaan waxaan aan ka sheekeynayno ma ka wada sheekeyn karno laakiin wax uun baan ka soo qaadana laakiin waan hubaa waxa aan ka hadalnay qoysasay soo mareen ama ku sugan inay jiraan marka yacni way nala soo xiriiri karaan qoraalada telefoonada way yaqaaniin annagana qof ahaanay noo yaqaaniin waa wax fiican waa tahay waxaa sugtaanba waa qaybtaas
بإذن الله كريم أنت كوري سنة دوكوم هاد علنية وطهي مهاد علنتها أديق أيا إسكالي محمد حمد حاتشي أيوها كاسي وعاق مردقة روك عداقيني وينا برامج كعاونا وحا إنو صو فرصة مضا قروح دبضان إنو تشوغي يا كلاها وعبد حكين أنا كو إسكو دوبان وحا نويدك كتغينا سيدا أيو نبت قلي أدباد ماتنت